السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحا هلكن مانتا عن شعلهاي إلى أن كل هذا الله ومدى الصوماليات النبوة شعل يدا الصومالي ده وقاعدين يا دلك مريكك قارهان مقالة ده من يابلس أما قبل كم من الصودا أنا أكو هلا يا عدك شعل يدا وقاعدين يا أهنا مدوميها شعل يدا من الصودا أيا شعل هلكن إلى أن ereyako kooban oo nagu tala galay halyeeyii Soomaaliyeed Cabdi Kariin qalbi dhagax kadib markii gudidii loo xil saaray xaaladda qalbi dhagax ay keenan qodobo aad iyo aad loogu dirsaday oo leeyahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya guulo waaweyn ayuu soo hoyay markii ugu horeysa mahadcelin ayaan soo gudbinaynaa anagoo jaaliyadda mana soo dhaa waxaan u mahadcelinaynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay ka soo baxeen go'aano aad iyo aad u farxad geliyay ummadda Soomaalida ogeedeeya iyo Soomaalida oo dhanba. Mahadcelin baan u soo jeedinaynaa. Waxaan markan idin leenahay baarlamaanka hambalyo idinkoo ka gudbay jiirtii ama wixii idin hortaagnaa ee laydinka sugaya dhibka badnaa idinkoo ka gudbay maanta. Taasi waa mahadcelin. aad baan u mahadcelinayaa. Waxaa kale oo aan jecelahay inaanu canaan usoo jeedino ama dhaliil ama eedayn ah kuwii hawshaa ka dambeeyey oo ayagu weligoodba ah dambiilayaal. Baarlamaankuna caddeeyey inay dambiilayaal yihiin. Kuwaas iyaguna waxaa leenahay canaan labaad oo aanu ku taageerayno baarlamaanka Soomaaliyeed ee sharafta badan. Kuwaana canaan baan usoo jeedinaynaa oo leenahay sidaad u cambaaraysan baan u cambaaraynaynaa. Arrinta kale doonayna waxaa weeye codsi baarlamaanka federaalka Soomaaliya aanu ku codsanayno oo ah inay hawsha halka ayna kaga hadhin ee ay sii wadaan dhammaystiraan howlaha inta uga hadhay ee qabyada ah ay halka ka sii wadaan. Intaana waxaan leenahay baarlamaanka kulley waa u diyaar, wayna ku talagaleen oo go'aamadooda ay ku caddahay. Xubnihii ka hadlayna waxay muujiyeen inaan halkaa lagaga hadhin. Annaguna waan sii taakiidinaynaa baarlamaanka aanu kusii taageerayna oo leenahay ka hadhina kaga soo noqda meel magac leh. Waxaanu kaba aanu fariin u faraynaa xeer ilaalinta guud ee qaranka Soomaaliya. Waxaan leenahay maadaama aad tihiin ummaddii xeerka iyo sharciga u haysa ummadda Soomaaliyeed, waa in dembiilayaasha hawshaa ka dambeeyey lala tiigsado sharciga. Halkaana aan lagaga hadhin waa in la keeno iyaga oo ummadda Soomaaliyeed la horkeena ayaa lagu wada qancayaa. Saasay sharcigu iyo xeerku ku hirgelayaa. Haddii dembiilaha halkaa lagaga hadho, waxay noqonaysaa hawshii waxay u ekaanaysaa mid dhantaaran oo kala dhantaaran oo dhammaystirayn. Saas daraaddeed waa in xeer ilaalintuna ay qabsato hawsheedii gabagabaynta dembiilayaasha oo ay xeerka iyo sharciga hor keenaan dembiilayaasha. Kuwa diiday ee ka soo hor istaagay go'aanka baarlamaanku gaaray ee ah cambaaraynta iyo diidmada dhiibista qalbi dhagax, kuwa diiday, kuwaana waanu cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay waxay ku cambaaroobeen ummadda Soomaaliyeed horteeda. Kuwaasna waxaanu leenahay waxaad noqoteen kuwa cambaaroobay maadaama go'aankii ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanku gaareen aad diideen. Midda labaad, maanta waxaan leenahay Soomaaliya waxaa u soo hoyatay guul baa u soo hoyatay, rajo fiican baa u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed oo waxay ogaadeen baarlamaankii in uu noqday baarlamaan Soomaaliyeed sharci iyo cadaalad ku socda inuu noqday. Halkaa culays iyo dhaxan baa ka kacday shacabkii Soomaaliyeed. Runtii maanta faad iyo waxaa u soo kordhay inaad noqoteen kuwa la isku halleyn karo. Huhuudi iyo mootuushi iyo waxyaalihii xanta ahaa halkaas ayaa iskaga reebteen iyo waxyaalihii ku jiray. Waxaan u hambalyeenayaa oo halkan hambalyo uga soo jeedinaynaa ama ku hadlayaa codka jaaliyadda Soomaalida ogaadee iyo Minnesota, xubnaha sharafta leh, halgamayaasha ah, waxgaradka ah, muwaadiniinta ah ee caddeeyey go'aankooda oo ah taageerada qalbi dhagax
iyo cambaareynta go'aanadii lagu xiray ee lagu dhiibay qalbi dhagax talooyinka fiicfiicanna ka hor jeediyey baarlamaanka hortiisa caddaysteena soomaalinimada iyo qadiyadda soomaaliyeed kuwaana waxaan leenahay hambal iyo ummadda soomaaliyeed idin hilmaamimayso way idin maqlaan way idin arkaan buuggeena idin gashay waana wax laydinka filahayey kuwaana waan hambalyeynayaa waxaan leenahay hambalyo aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin baarlamaanka federaalk ee soomaaliya waxaan leenahay guuleysta halka ka sii wada guushiina ummadda soomaaliyeedna idinkaa sharci oo ah idinkaa toosin oo ah idinkaa laydin dhowranayaa waana tala idin doortay guuleysta ayaa ilaahay ummadda soomaaliyeedna ha israacdo xamidooda gumaysiguna ha dhaco soomaaliduna xamidooda aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh